madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu kulan laba geesood oo kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee Soomaaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana kulankaasi lagu lafaguriyay sidii taa kulan weyn loo gaadhsiin lahaa dadka abaaruhu ay ku dhufteen ee deegaanada bariga Soomaaliland oo laga dayrinayo xaaladooda nololeed. Kulankaas oo ay warfidiyaanadu dibadjoog ka hayeen islamarkaana saacado badan qaatay ayaa warbaahinta waxaa si wada jira markuu soo dhammaaday uu la wada hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdillaahi iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdillaahi Saxardiid Cadaani. Waxaana wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta halkaasi ka iclaamiyay in toddobaadka soo socda guud ahaan Soomaaliland oo dhan laga wada tukan doono salaad roobdoona, waxaana ugu baaqeen wadamada beesha caalamka, qaramada midoobay, midowga Yurub, midowga Afrika intaa kulayn weyn ay ka geystaan abaaraha ka jira bay yidhaahdeen deegaanada bariga Soomaaliland. Madaxweynuhu waa inuu noo faray oo aan maanta afkiisa ku hadlayno oo aan leenahay abaarta ballaaray way jirtaa, waana baahsan tahay, waan loo baaqayaa ugu horreyn Ilaahay baan u baaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaan u baaqaynaa ummadda muslimiinta, waxaan u baaqaynaa dadka reer Soomaaliland iyo cid kastoo inaga la xisaabay nagu leh inay maartay inaga caawiyaan oo inaga taageeraan. Talada madaxweynuhu waxa u horreysay inaan ku baaqno salaad roobdoona. Halkan waxaan ka iclaaminaynaa in dadku wiigan ku jira ilaa arbaca soo socota oo noqon doonto maalinta in tukana roobdoonta, salaad roobdoonta, in dadku ay masaajidada, waxaan u sheegay oo aan farayna in masaajidadu ay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ku xidhaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ugu baaqayaa ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta ay ku nooshahay iyo caalamka dowladaha adduunka ka jireeya United Nationska jimciyada qurumaha ka dhexaysa adduunka, midowga Afrika iyo ururada IGAD iyo jaamacadda carabta midowga Yurub ee isu yimi, dhammaan caalamka adduunka oo dhan wuxuu ugu baaqayaa in ay abaaro aad iyo aad u ballaadhani ay soo food saareen Jamhuuriyadda Mool Soomaaliland. Waxaan halkan baaqayga anigu ku gaaryeelayaa raggaan odayga u ahay ganacsatada Soomaaliland. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhiibay oo waxa ummadeenna ka tabcanay raasamaalka iyo hantida ummadda Soomaaliland waa intaanu hayno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidii maartay diintiisa ku cadeeyay sida aynu ugu naxariisano, aynu ugu damqanno, markay dhibaatadu timaado aynu ugu nuglaano, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu korinaya. Kala hore ahayd runtii markii aynu aad wax u qabannay Ilaahay noo sakhray, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoogu jawaabay, noo gacan qabtay. Maanta uga fadhinaa aynu Ilaahay baridiisa badinno, inagoo isku naxariisano, rawdoonta la sheegay aynu tukanno, wixii aynu qaadhaan iyo wax istar yeelan karna aynu isu yeelanno, Ilaahay aad isugu xidhno, sabr aynu lahaano, dulqaad aynu lahaano, aynu ogaano in arrintan imtixaan laynagu eegayo keena waxayaga keena waxba haynba. Kulankan uu maanta madaxweynaha Soomaaliland xafiiskiisa kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ayaa waxay ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii u dambeeyay abaaro baahsan laga soo sheegayay deegaanada kala duwan ee bariga Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic Star TV, Hargeysa.